Assalaamu calaykum. Halkani waa kanaalka daruuraha. Iyadoo jiifta ayaa waxaa afka kaga xarooday mas weyn kadib maxaa dhacay. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu yaabka iyo makaaga badan ee qofkii maqlaaba uu sii naxayo inta uusan daawan muuqaalkan. Waxay dhacdadani ku saabsan tahay haweeney u dhalatay waddanka Ruushka oo iyadoo jiifta uu afka kaga xarooday mas weyn oo dhererkiisu gaarayo 1.2 mitir. inta aanan muuqaalkeena guda gelin fadlan like saar si taasi ay nooga caawiso in muuqaalkani uu gaaro dad badan ama share u dheh oo la sii wadaag saaxiibadaada kale ee Facebook. mahadsanid. warbaahinta waddanka Ruushka ayaa sheegtay in arrintani ay ka dhacday tuulada Laveshi ee Dagestan oo ka tirsan waddanka Ruushka. haweeneydan dhalinyarada ah ayaa waxay huruday barxadda dibadda ama deerka gurigeeda markii uu maskani ku xaluushay. dabadeedna markii ay soo toostay waxa ay dareentay xanuun daran waxaana loola cararay isbitaalka. dhaqaatiirta ayaa durba suuxiyay haweeneydan waxayna caloosheeda u dhaadhiciyeen tuubo sida ka muuqata muuqaalkan fiidiyowga ah, iyagoo ku guulaystay inay soo bixiyaan maskani dheer ee ay ka argagaxeen dhaqaatiirtii soo saaraysay. muuqaalkani waxaa ka muuqda dhakhtar tuubo madow oo uu dhuunta ka geliyay haweeneydan suuxsan ku soo qabanaya maskii caloosha ka galay, halka kalkaaliso kale oo wax ka soo jiidaysay bahalkani markii ay xaqiiqsatay inuu wuxuu mas yahay ay inta naxday gadaal u booday. waxaa kale oo la maqlayaa mid ka mid ah dhaqaatiirta oo leh war kaamirada naga damiya waxaani waxay yihiin aan aragne. intaa kadib maskii laga soo saaray caloosha haweeneydani ayaa lagu riday caag u muuqaal eg sida sakeelka. lama xaqiijin karo in maskani laga soo saaray haweeneydan uu noolaa iyo in uu dhintay toona, hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay sheegeen in arrimaha noocan oo kale ah ay marar dhif ah dhacaan, iyagoo kula taliyay dadka dhalinyarada ah inaysan seexan dibadda hore ee guryahooda maadaama ay dhici karto in sidan oo kale uu mas ku soo qaldoomo oo uu afkooda u ekaado god abeeso. dadkii fikradahooda ka dhiibtay dhacdadan ee dhanka baraha bulshada isticmaala ayaa waxa ay sheegeen in bahalkani laga soo saaray haweeneydan uu noqon karo gooryaan ku weynaaday caloosheeda. hase yeeshee khubaro kale ayaa beeniyey arrintaas oo sheegay in xamaaratadani uu ka weyn yahay gooryaan. tuulada Laveshi waxaa ku nool 11,500 oo qofood, waana deegaan buuraley ah oo dhulka ka sarreeya 4,165 cagood. haddii aad muuqaalkani la yaabtay fadlan like saar si taasi ay nooga caawiso in muuqaalkani uu gaaro saaxiibo adiga oo kale ah. aad ayaad ugu mahadsan tahay la socodkaaga. daruuraha.